dalxiisku waa jawaabada shaq qurux badan waxaan ka koobanahay koox dhalinyaro ah oo u dalxiis tagaysa degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe مدال ساعة كدب سفر كاني أها مقدشو إلى بلعت وعن حد كسرنا وصوع على دقنا دقمة بلعت هل كان وبرت أن وقت لقلنا إن كود الحسنة ما أنت سوق دوا دقمة بلعت رنتي ودقمو نوح أتك أركتين أه نوح رجينا يا دقمة بلعت إن بيرت عن كل يكو كان أصول في ريدونتين بيحرين كدقمة بلعت goobtan dalxiis iyo beerahan quruxda badan iyo jabiga neecawda leh ayaa soo jiitay dalxiisayaal waxaana maalinta jimcaha halkan ka jira mashquul badan oo dhalinyarada door bidaan in jawi jimceysan ay ku qaataan halkan dalxiiskan waxaa fududeeyay dhalinyaro isu tagay oo la magac baxay bilic family group dhalinyaradan ayaa dareenkooda la wadaagay Somali Cable magacaygu waa Cabdixafiid Axmed Cali aana markaasi gudoomiyaha guud ee Bilic Family Group runtii sidaa u jeedaanba maanta waxaan halkan u imaanay kulan dalxiis ah kulankaas oo markaasi ay halkan ku dalxiisayaan degmada Balcad dhalinyarada ku midowda Bilic Family Group runtii Bilic Family Group waa hool ama qol ay ku midaysan ay reer Soomaaliyeed kuwaas oo la aasaasay 1 Agoosto sanadkii 2018 بلع فاميلي جروب وهول ومقدني ركا شقيسا اسكو حلكا دلنت سومالي ميل بيتشوغان وجروب مركاس اوتاغان سمافالكا داتكا دانتاير وحنا نوصو قسمي جولا فربضان ومركاس انكسو غارلي هادي اهالات ان مركاس ان كشغن سلاحك بلشدا هادي اهالات ان مركاس عاون داتكا دانتاير وحنا الجنين الله سبحانه وتعالى هادو رالكا هادو انت نوصو قبسونتي دحدينا اي ارمها دبدا انت با ان سيحو جنو لهانتي دلحيس كمانتا اما سو دكما بلعت ادي اقرح بدنت هاي وانا ميل كو هبون ان مانتا لوصو دلحيس تاغو ليمادو run ahaantii dadka ka maqan xitaa waxaan ku boorin lahaa in ay u soo dalxiis tagaan waayo way mudan tahay waxa sidoo kale waxa isoo jiitay inta aan ku soo jiray wadada dalaga quruxda badan beeraha sidoo kale wallahi run ahaantii aad ugu faraxsanahay maanta ina ahay mid u soo dalxiis tagtay degmada Balcad gruupka Bilic Family Group maanta waxa ay soo booqdeen degmo kamid marka degmooyinka geyiga Soomaaliyeed degmada Balcad oo marka lagu bartay dalxiiska iyo marka ahna marka degmooyinka xadaariga ah ee guud ahaan ku yaala geyiga Soomaaliyeed waxaan maanta soo booqnay anagoo matalayna marka guud ahaan Bilic Family Group degmada Balcad waxaan ku dalxiisnay dhalinyarada Soomaaliyeed ujeedka ugu weyn aan u nimidna wuxuu ahaa marka inaan soo bandhigno laba qodobood oo ah marka in degmada Balcad ay tahay degmo nabdoon degmo marka lagu dalxiisi karo degmo marka u furan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku dalxiisan farinta ugu weyn ee gudbinayeen waxay ahayd farinta wadanka horta waxaa jir dad fara badan oo ka orday oo mataqaana sababo jira uga ordeen laakiin maanta waxaa leeyahay wadanka sida hore ma ahan inaan muqdisho ka soo baxno anagoo nabad qabno Balcad imaano waqti qurux badan ku qaadano horta ilaaha maad iska leh oo si qurux badan inaan halkan ku imaano noo qore saas darteeda si qurux badan aan ku imaano laamiga sida hore ma ahan maadaama oo waqtiga hore oo burbursanaa laakiin hadda wadan nadiif ah iyo jawi qurux badan baa ku soo baxnay aadaan ugu faraxsanahay midaas inaan arko insha allah waxaa sii rajaynaa basadan si qurux badan inay sii naqan doonto muqdisho dhalinyaradan oo ah dhalinyarada magaalada muqdisho oo maanta ka nasanaya waxbarashada iyo shaqooyinka oo dalxiis u jooga degmada Balcad ayaa hadda tumanaya kaban kabanka waa waxyaabaha dhalinyarada ay u jecel yihiin inay ku dalxiisaan waxayna ka mid tahay dhaqanka Soomaaliya markii la joogo dhanka fanka نفاد قن عسيبا كو قشور ضيو وانا كو قريسي بشير عبدي صومالي كابل تيفي دقمة بلعت